horta bal aniga gaar ahaan sharafay ii tahay horta maanta ismaaciil xasan baa la yidhaah. waxaa sharaf weyn ii ah anigoo joogay doorashadii ugu dambeysay 69 xasuusta, waddankaanna kaga qayb galaa ruushka 91-dii markii Balticumka ay kala go-ayeen. dadkii loo diray ee doorashadaas Norway u dirtay kamid ahay maanta dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo doorasho yacnii ka sheekeynaya inaan arko, horta aniga waxay ii tahay sharaf weyn, waan ku faraxsanah. wixii jirana adinkaaba sheegteen oo hadda waxyaalo yacnii faahfaahin iyo su-aalad gaara ma baahna, laakiin hal su-aal baan marka aan geysanayaa oo ah aan adina ka dhawaaj maxkamad sare oo lagu kala baxaa ma jirto haddii doorasho lasu qabsado. dastuurkiina waa ogsoon tihiin siduu yaha weliba la isku haystaa. waddankii national unity ma laha, waddooyinkii waa kala xiran yihiin oo dadkii xataa doorashadii loo diro ma aadi karaan. marka dhibaatooyinkaasoo dhan sidee baan u furfuri karnaa annagu oo uga baxnaa in aan asaageen codaynaya maanta sida aan halkan uga codaynay waddankeenna uu noo noqdo. waan ka baxay su-aasha. ismaaciil xasan uu yidhi maxkamad sare ma jirtaa, maxkamadda sare weli lama dhisin, laakiin ismaaciilow haddaynu qaban karno 4.5 dowlad ku dhisanayno, haddaynu qurun dowlad ku dhisan karno, maxaa inoo diiday inaan wanaag ku dhisano iyadoo maxkamada jirin? Wuxuna ku dhisanay soo maa, haddaynan maxkamada jirin ma qabiil baan ku dhisanaa waxun. soo inaynu waxun bilowno maaha, iyadoo dhutinaysa 200%, 300%, ka bacdina 400% ku gaaraynaa, waa inaan baashii dhisanay noqonaysa. Somalilan see laga yeelayaa waa su-aal u taala dowladda. waxaa ka sokeeya Somalilan shabaab baa ka sokeeya ama shabaabka ka sokeeya oo dalka haysta, waxaa ka sokeeya maaragtay sida loo qaybin lahaa dalka. marka Somalilan waaba system diyaarsan oo haddii lagu daba xiro miska loo shaqaynaya hore isu raacayaanba, marka inta kale la soo kaciyo ma u baahanyo. maasanta.